kulan waxaan daawadayaal ku soo dhawaada warka Hiiraan TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah Puntland oo amartay in la soo xiro wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland iyo saddex kale oo ku eedeysan weerarkii ka dhacay magaalada Garoowe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dooxa kulan kula qaatay amirka dalka Qatar iyo faahfaahin ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV ayna ku horeyno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dooxa kulan kula qaatay amirka dalka Qatar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa madaxtooyada dalkaasi kulan kula qaatay amirka dalka Qatar Tamim bin Xamed Athani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Amir Tamim bin Xamed Athani ayaa kulankooda diirada ku saaray xoojinta iskaashiga labada dal amniga iyo dhameystirka hirgelinta heshiisyadii ay horey u galeen Soomaaliya iyo Qatar Amir Tamim bin Xamed ay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in uu bogaadiyay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab isagoo dawladda Soomaaliya ku amaanay dadaalada ay ku bixinayso kasifeynta waxa loogu yeero argagixisada iyo in ay hormuud ka noqoto xasilooni waarta oo ka hirgasha gobolka Geeska Afrika Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer kaas oo ku saleysan dardargelinta danaha labada shacab ee maalgashiga kobcinta dhaqaalaha waxbarashada amniga la dagaalanka argagixisada iskaashiga siyaasadda iyo diblomaasiyadda fagaaraha caalamiga ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer tagay dalka Qatar tan iyo markii sanadkii hore loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Qatar ayaa ka mid ah wadamada carbeed ee saameynta ku leh arrimaha Soomaaliya waxayna dawladda ka caawisay mashaariic waaweyn sida dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar Puntland ayaa amartay in la soo xiro wasiirkii hore ee maaliyadda iyo saddex kale oo ku eedeysan weerarkii ka dhacay magaalada Garoowe Puntland ayaa soo saartay waran lagu soo xirayo afar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo lagu eedeeyay in ay ka dambeeyeen wararkii habeen hore lagu dilay askar ka tirsan maamulka Puntland. Xubnaha waranka loo soo jiray ayaa waxa ay kala yihiin wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, Qadar Cabdiraxmaan Faroole, ergiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha, siyaasi Maxamuud Shido iyo Maxamed Jaamac Faarax Laysar. Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Axmed Taaraan ayaa sheegay in baaris la sameeyay kadib lagu ogaaday in ragan ay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday ciidamo ilaalinayay sanadiiqda doorashada weerarkaasi oo sababay dhimashada askar ka tirsan ciidanka booliska maamulka Puntland Xeer ilaaliyuhu waxa uu sheegay in ciidanka boolisku lagu amray in ay soo qabtaan 4 eedeysane ee loo haysto dambigan wuxuuna sheegay in la soo taagi doono maxkamad Go'aanka ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ayaa yimid iyadoo dhawaan taliyaha ciidanka booliska uu sheegay in ay weerari doonaan cid kasta oo isku dayda in ay carqaladeyso amniga doorashooyinka. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax duhurnimadii maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho kaasoo jugtiisa laga maqlay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa la sheegay in uu ahaa mid lagu qorxiyay gaari uu lahaa muwaadin oo ku baakinaa agagaarka Muqdisho Mall ee degmada Xamarweyne. Lama sheegin cid wax ku noqotay qaraxan oo ahaa mid lagu xiray gaari nuuciisu uu yahay saaruf oo uu watay muwaadin Soomaaliyeed hase yeeshee qasaaraha. Uu yahay mid kaliya ku gooban gaariga oo gubtay sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay xafiiska taliska booliska Soomaaliya maanta 17 May 2023 abaaro koodii duhurnimo ayaa qarax qof muwaadin ah loogu xiray gaarigiisa oo noociisu yahay saaruf kaas oo ka dhacay degmada Xamarweyne agagaarka Muqdisho Mall muwaadinkii uu nabad qabaa ma jiraan wax qasaara ah oo kaliya marka laga reebo gaarigiisa oo gubtay ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliska Soomaaliya qaraxan maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya bilihii la soo dhaafay ka nasatay in ay ka dhacaan qaraxyo noocan oo kale ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa madaxweyne Dani ku eedeeyay in uu qaadayo qalalaaso kasta oo ka dhacda maamulka Puntland wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in ay Puntland qalalaaso siyaasadeed wajihi karto hadii madaxweyne Dani uusan cadeynin in doorashada qof iyo codka ah ay ku eegtahay dawladda hoose oo kaliya wasiir hore Cawad ayaa ku raacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa ku aadanayd in Puntland ay dhibaato weyn wajihi karto hadii maamulka madaxweyne Dani uu xalin waayo khilaafka ka taagan doorashooyinka waxa uu sheegay madaxa siyaasadda Puntland in ay horey uga digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta
إن مدحوين الدني أوسن دقيسن هالتلاذة هدتك كالي وحا أو شاقي إيدانتي لو جيدي مدحوين حاسا شاق محمودة إن أي تهاي مد أن وحبك جرين إساقو شاقي إن مدحوين الدني ومسول كي هاي دباتك استه أو كدعادة مقالدة قروي عوده waxa uu dhinaca kale dhaliilay in xalka xabada lagu raadiyo oo Puntland loo horseedo colaada dhiga ku daata sida arintii shalay ka dhacday magaalada Garoowe taas oo ciidamo maleeshiyaad ah ay weerareen ciidamo maamulka ka tirsan oo ka shaqeynayay doorashada ergiga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dhaqaalaha ayaa beeniyay in uu ka dambeeyay weerarkii ka dhacay magaalada Garoowe ergiga ganacsiga iyo arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Qadar Cabdiraxmaan Farole ayaa beeniyay wararka sheegaya in uu isagu ka dambeeyay weerar ciidamo maleeshiyaad ah ay ka geysteen magaalada Garoowe weerarkaasi oo geystay dhimashada laba askari oo ka tirsan ciidanka Puntland oo qayb ka ahaa kolonyo galbinayay qalabka doorashada dawladda hoose ee Puntland Qadar Farole waxa uu ku eedeeyay wasiirka arrimaha gudaha Puntland inuu u gafay madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku tilmaamay in uu soo abaabulay wararkii ka dhacay magaalada Garoowe Qadar waxa uu sheegay in wasiir Juxa uusan fahansanayn nidaamka dawliga ah isla markaana iyadoo aan la sameyn baaris booliis oo saxaafadda ka eedeeyay gafna ku sameeyay dad masuuliyiin ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguma eedeen karo maxaad uga hadashay arrimaha Puntland waa madaxweynihii Soomaaliya anigu waxaan ahay ergigiisa baayac mushtarka iyo dhaqaalaha xafiiska aan ergiga u ahay waa xafiisa shaqadiisu ay tahay xasiloonida iyo nabadda marka ma garanayo meel aan isaga nimaadno xasilooni darro ayuu yiri Qadar Farole ugu dambeena ciidanka dawladda ayaa Muqdisho ka sameeyay howlgal lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab ciidanka dawladda Soomaaliya oo xalay howlgallo culus ka sameeyay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo qabteen xubno lagu tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo dad kale oo iibinayay waxyaabaha maanka dooriya howlgalka ayaa ka dhacay xaafada ka tirsan degmooyinka Hodan iyo Holwadaaga ee magaalada Muqdisho waxaana si wada jir ah u sameeyay ciidanka booliska nabadsugidda iyo booliska u tababaran sida militariga ciidamada ayaa howlgaladooda ku soo qabtay boqolaal dhalinyaro ah oo ay tuhumayeen hase yeeshee baaritaan dheer kadib waa ay sii daayeen dhalinyaradii la soo qabqabtay marka laga reebo laba nin oo lagu tuhmay in ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo shan kale oo loo soo qabtay iibinta iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ahaa muddooyinkii dambe mid soo hagaagayay kadib markii lagu wareejiyay sugitaanka amniga caasimadda ciidamo boolis ah oo sida militariga u tababaran gudahan daawadayaal warkii Hiiraan TV waa nagaynta.